Soomaaliland waxaa saldhig u ah nabadgelyada waxa imika saxaafadina oo xiga duubaysa waxan xilibaan ku ahay waxa dawladnimadeenu ku jirtaa waxa shacabku ku nool yahay waxa dunidaaynu ka yibinaa waxaanu barta ku soo gaadnaa waa nabadgelyo laas aanood mushkiladda ka dhacaysay ee soo noqnoqotay ee dilalka joogtada ah dhibanaha koowaad cidda ka ahayd wuxuu ahaa xisbiga wadani dilkii ugu dambeeyey laas aanood ka dhacay ciddii lagu dilay wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga wadani ee gobolka sool isagoo sidoo kale ahaa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan mar kaste ka xisbi ahaan ka ummad ahaan ka xildhibaan ahaan waxaanu taageersan nahay in la sugo nabadda Soomaaliland in ummadda nabaddeeda loo ilaaliyo laamaha amniga ee wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay ee jananadu laba ay ka yihiin waanu ku barbar taagan nahay ilaalinta nabadgelyada Soomaaliland iyo qarannimadeeda haddii aanu nahay xisbiga wadani dadka la saaray maatada nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn dhaqan baa jira diin baa jira dadnimaa jirtaa kow waxay ahayd dadka in notice la siiyo in laydhaha ku diyaar garoobo muddada intaa laginaado dalka kaga baxdaa waa dad nabadgelyo dara ay soo qixisay oo nabad Soomaaliland soo biday dadka dhaqanka iyo diintu ilaalisa waxa kow ka ah dumarka iyo caruurta wayna damqaysay runtii in dumar iyo caruur baylaha iyo balanbal badani ka muuqdo bannaanka loo saaro wax dhaqankeenna dowladnimadeenna dadnimadeenna caado iyo curfu ahaa may ahayn nidaamka dowladeed iyo sugidda amniga dalka laamaha amniga ka hor dhici mayno ma baarid bay sameeyeen waa kow ma dadkan dembi baa lagu helay ma maxkamad baa xukuntay inay baxaan ma xukun dowladeed oo laga sinaa buu ahaa intee in leeg baa notis la siiyey hantidooda ayaa la wareegi karaya sidee loola wareegayaa waxaasoo dhan waxay ahayd runtii nidaam iyo qorshe dowladeed oo adag in lagu galabay timay dhicin aadna taawaan uga xunnahay waynana damqaysaa hadda mar labaad in aad dowladdu ugu dhug yeelato wixii dhaawacaya qarannimadeenna iyo quruxdeenna iyo dowladnimadeenna waanu ku baaqaynaa arrinta kaleen maanta doonay barta inaan kaga hadlo waxa weeyaan waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ninka Rooble la yidhaahdo oo runtii ereya naxl iyo nacaybshiyo muujinaya ku abuuraya ummadda Soomaalida Rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed yahay horta waa ra-iisul wasaare reereed dhalishu Soomaaliland ku dhaliilayana hadduu dhiigga shacabka Muqdisho joogaa aanay isaga waxba laahayn annaga dhiigga shacabka Soomaaliland joogaa dheema nagala qaadisan markay timaado ilaalinta nabadgelyada markay timaado dhowridda xuquuqaha aasaasiga ee nafta iyo maalka iyo dhiigga iyo muwaadinimada Soomaaliland leh waa mid aanu kala simannahay xukuumadda waa mid aanu ku taageersannahay sugidda nabadgelyada xukuumadda annagoo mucaarida oo kala aragti duwan laakiin Soomaaliland baana midaysa waxaan leeyahay Rooble mixnada iyo munaafaqada doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda Soomaaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed haddii aad dadka wax u qabanayso qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadkaas soo qixiyabad wax ka qaban lahayd nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka la isku dooranayo ayd wax ka qaban lahayd shacabka dhibaataysan ee qowraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay marka horeba kaama yimaadeen haddii nolol adiga ku bidayaan adiguna waa adigii hargeysa nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay waa adigii shacabka Soomaaliland ku dhex noolaa cid curfi iyo cuqdad ku haysa ma jirin
waxaan ku leeyahay urfiga iyo uqdada umada ku kala dhaxabureysa oo taamaanta muqdisho aad ku baabinaysaa oo taa taariikh xumada maanta aad ku leedahay inaad ka waantowda ku fiican iskuuliska umada iskuulisa xisbi ahaan xildhibaan ahaan iyo umad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si degdeg ah loo saaro in hantidooda lala wareego waxaan kula soconaa xukuumadda ma laakiin la saanood iyo gobolka Sool Soomaaliland iyo dunidu waqti waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiga dadko dhayl u daadanaya in dhiga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudaha uu ku taageersan jananadaan ku taageersan madaxweynaan ku taageersan shalay tole cidii la dilayay ee baaskoolada lagu dhuftey ee meedkiisana loo soo sheegay gudoomiyaha xisbiga wadani waa cid kale ma wahayn dabcan khalad uu dhici karaya laakiin la boonbuuniyo oo waji siyaasi ah laga dhigo oo roob la ka dhigo waa ayan dar Soomaaliland baan ka simanahay mucaarid iyo muhaafid ba adiga waxa ku taala ayaha shacabka Muqdisho ee filimada hindiga aad ku dulshilaysaan inaad ka talisaan marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan marna aad maarin kari laadihiin malaayiinka muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato ee dhiigood iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiina ku soo dhacaya ee qarax lala beegsanayo laascaro sabab aad xugo sheegtay xukuumadda Soomaaliland adigoo iyo qeyr ka toono ma taalo waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobonimo nabadgelyo horumar wanaag ayuu Ilaahay na siiyay war dadka martida inagu ah war dadka Soomaaliyeed ee dadkeena la jooga war dadka nabadgelyada ino soo biday war dadka birmageedada war dumarka iyo caruurta u badan aynu xaq dhowrno oo milgiye maamuska Soomaaliland ay lahayd aynu ilaalinno oo talaabooyinka noocana ee insaaniyadda taabanaya ee dhaqanka taabanaya ee diinta taabanaya ee dadnimada taabanaya ha loo talabsado si guud waxaanu ka wada simanahay mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaya afka xisbiga wadani afayeenka xisbiga wadani xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Soomaaliland inaanu dowladayada Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto inaanu dhiigga Soomaaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan walaa awdal baanu ogoleyn walaa maruud jeec baanu ogoleyn walaa sanaag baanu ogoleyn walaa sool baanu ogoleyn laakiin in laynagu siyaasadeeyo dadka martida inagu ama xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos u wagto laakiin wixii amniga waanu taaganahay qolada Soomaaliyana waxaanu leenahay gaar ahaan ninka roobla waxaanu leenahay gaar ahaan ninka roobla waxaanu leenahay roobla waanu ku garanaynaa Hargeysaanu kugu garanaynaa Soomaaliland wanaagad ku haysatay baanu kugu garanaynaa maanta kii Soomaaliland waxa kula hadlahay ma tid dunidan waxaad u sheegatay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed laakiin anagu waxaan ognahay inaad ra'iisul wasaare reereed tahay ummadda lagooyada ka daa naxdiga iyo cuqdada iyo buuqdiga aad ku kala dhaxabuurisana ka daa imikana haddaad dadka wax u qabanayso waa ku yimid rehabilitation u samee. Asalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh.